dowlada soomaaliya ayaa si weyn usoo dhoweysay go-aankii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka ruushka valadimir putin kaas oo ah in toddobo dal oo ku yaala qaaradda africa soomaaliyana ay ku jirto uu ruushka gaarsiin doono deeq shan iyo labaatan ilaa iyo konton tan oo qamadi ah maadaama qeybo ka mid a wadamadaasi ay macluul ba-an haysato shacabka halkaasi ku dhaqan waawasaarada warfaafinta xukuumadda soomaaliya daud aweys jamac oowarbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay go-aanka faladimir putin mid wanaagsan oo dhanka samafalka ahi kaas <muchas> oo caawin doona kumannaan soomaali ah oo wajahaysa xilligan cunniyari ka dhalatay abaaraha soo noqnoqday iyo roobla-aanta ka jirta qeybo badan oo ka tirsan gudaha dalka hadalaka dowlada soomaaliya kasoo baxa ayaa imaanaya xili madaxweyne faladimir putin uu shalay hogaamiyyaasha wadamada africa u sheegay in xukuumada moscow ay bixin doonto qamadi iib ah ama bilaash ahi wadamada ugu baahida badanna ay siin doonto si looga hortago hubantin la'aanta cuntada caalamiga ahi oo ay sababi karaan dhimasho balse dowlada ruushka ayaa qaadatay go-aankaasi sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi ruushka valadimir putin cabduqaadir maxamed c b a muqdisho